dagaalka haakariska ee Falastiiniyiinta ama Xamaas iyo Israel u dhexeeya oo aad u sii qararaaday dadku inta badan maalmahan waxay la socdaan dagaalka foolka ah ee hubka la isku adeegsanayo ee u dhexeeyay tan iyo Sabtidii Xamaas iyo Israel laakiin daaha gadaashiisa waxaa ka socda dagaal lafaha la isku jabinayo oo haakariska labada dhinac dhex maraya isla maalinkii Sabtida ayaa kooxaha haakaris oo Falastiiniyiin waxay hawada ka saareen website-kii rasmiga ahaa ee warbaahinta Jerusalem oo aad u taageeri jiray Israel dhowr bilood ka hor bay ahayd markii kooxaha haakaris ay jabsadeen nidaamkii Israel uga digi jiray gantaalada uga imaanaya Gaza sidoo kale kooxahaas haakariska waxay jabsadeen shirkadii korontada Israel iyo bangiyo iyo isbitaallo waaweyn xogtood iyaga oo sheegay arrintaas inay uga argudayaan dhibaatada ku socota Falastiin qadiyadeedan ay ku taageerayaan arrintaas kooxdan haakariska ayaa sidoo kale waxay sheegeen in bangiyada Israel hay'adaha dawladda iyo shirkadaha waaweyn Israel xogaha xasaasiga ee ay ka jabsadeen ay banaanka soo dhigi doonaan xilliga ugu munaasibsan arrinta ugu badan ee haakariska ay sameeyaan waa in xogaha xasaasiga ay si free ugu faafiyaan dark webka Israel ayaa mar dhexdaas waxay si caadi u weerartay oo ciidamo u dirtay dhismo ku yaalay Gaza oo ay sheegtay inay deganayeen kooxaha haakaris oo Xamaas ka tirsan isla dhismahaasna laga soo abaabuli jiray weerarada cyber security-ga ee Israel lagu soo qaado arrinta xaqiiqada ayaa marna la isma barbar dhigi karo awoodda cyber security-ga Israel iyo tan Xamaas Israel waxay ku jirtaa wadamada adduunyada ugu horeeya dhanka cyber security-ga Israel mandiqada khatarta ee ay ku taalo iyo cadowgeeda faraha badan ee ku hareeraysan ayaa mar hore waxay ku khasabtay arrintaas in ay si weyn u maalgashato cyber security-ga oo cilmi iyo aqoon iyo cilmi baarisba ay geliso cyber security-guna waa dagaalka mustaqbalka lafaha la isku jabin doono ciddii aanan aqoon aan u diyaarsanayna waa cid xogteeda oo dhan gacanta lagu dhigi doono dhibaato weyn loo geysan doono Israel waxay isugu yeertay oo ay martigelisay xarumo waaweyn ay siisay haddana degan shirkadaha tiknoolajiyadda ee adduunyada ugu waaweyn waxaana hadda Israel xarumo ku leh shirkadda Apple shirkadda Amazon shirkadda Facebook Google iyo Microsoft sidoo kale Israel waxay ku dadaashaa oo ay si weyn ugu dhiirigelisaa dhalinyarada soo kacaysa in ay si weyn u bartaan tiknoolajiyadda iyo cyber security-ga iyo hacking-ka arrinta cajiib kale ayaa waxay tahay in majaalka cyber security-ga maalgashiga adduunyada uu ku sameeyo oo dhan in 41% maalgashigaas Israel u aado yacni $3.2 billion maalgashi oo dhanka cyber security-ga ayay Israel gacanta ku haysaa Israel muddo 10 sano ka hor markii ay dhoofinayso products-ka iyo barnaamijyada cyber security-ga lacag waxa ka soo gali jirtay 200 milyan hadda laakiin waxay ka samaysaa cyber security-ga majaalkiisa lacag gaaraysa $10 bilyan yacni $10 bilyan ayay majaalka cyber security-ga Israel ka samaysaa oo adduunyada u sii dhoofisa ugu dambeyn Xamaas dhanka ay dagaalkan cyber security-ga guusha ay ka keeni karto waa in Israel ay isticmaasho tiknoolajiyad aad u heer sareyso oo nolosheeda oo dhan ay tiknoolajiyad ku xiran tahay marka waxay awood u leedahay Xamaas in majaalaad kala duwan sida hadda shirkadda korontada ay mar jabsadeen oo kale iyo meelo kaleba ay ka dhibaateeyaan laakiin dhibaatada Israel ka haysata dhanka cyber security-ga markay weerar ku qaadayso Xamaas iyo Gaza waa in Xamaas iyo Gaza tiknoolajiyad aad u heer sareysa aysan isticmaalin sida daraadeedna ay koobnaanayso khasaaraha ay u geysan karto dhanka cyber security-ga markaas waxay ku khasbanaanaysaa in mar walba dagaalkan foolka iyo duqeymaha ay Gaza ku qaado